waxaa maanta nagu soo booqday guriga guddoomiyaha xisbiga wafdi ka socda EU-da, UN-ta, Denmark, Sweden, Germany iyo Ingiriiska, dowladda Ingiriiska Britain, oo ah dadka taageera process geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaa laga hadluun arrimaha doorashadu siday yihiin, wayna xog wareysteen, halka waxa noo marayaan xisaabta haddaanu nahay wixii aanu qabnay ee dee moogtay aanu aragno inay caqabada noqon karaan, waxay ka qaban karaan, iyo dhiirigelin adeyn tiidii dumarka iyo dadka laga tirad badan yahayna heshiiskii xisaabtu wada gashay in sidii loo dhaqangelin lahaa loo dhaqangeliyo. Oo dee waxaa heshiis xisaabtu ku heshiisay, marka isagan in la adkeeyo. Waxay kaloo aanu ka wada hadalay sidii loo xoojin lahaa code of conduct-ka oo kuwii horaa jiray, sidii loo xoojin lahaa elements cusub oo maanta dee wax ka taraya halkana loogu soo dari lahaa. Waxaanu kala hadalay kaalinta ku leeyihiin doorashada iyo dimuqraadiyeynta, waxaan dhahnay sidii aan u wadi jiray, inkastoo imika dee wax badan isbedeleen oo COVID adduunkii soo galay, haddana ka gacmo laaban mayne, waanu imikana waxbaanu bixinay, inta ka dhimanna Ilaahay idinkii waa keenaynaa. Marka lagu daro marka 2 million ay Taiwan ballan qaaday, waxaaba noqonaysaa lacagtii ugu bixinayaan ilaa 40 ilaa 60 bay noqonaysaa. Marka waxay kabaysaa dadaalkii dowladdii nagu jirtay inay iyadu inta badan qarashka bixiso, way kabaysaa. Waxa kale oo kala hadalay caqabada yar oo imika soo baxay oo ah in warqadii laga qaadan jiray dambilaanta CID-da laga qaadan jiray xeerarinta loo wareejiyey, waana anagu fahmayn macnaheedu waxa loogu wareejiyey. Waxaa kaloo laga hadlay shahaadooyinka sidii ay wasaaradda tacliinta sare, guddiga tacliinta sare ee wasaaradda tacliintu ay u xaqiijin lahaayeen. Waxaa jira markaa dee meelo qaar aanay xaqiijin karin oo ka horreeyey burburkii dalka. Marka kuwaana waxaanu soo jeedinay wax la iskaga ogaado xisaabta iyo commissionka iyo wasaaraddu ay guidelines sameeyaan. Mar haddaanu ninkii shahaadadii sidan uu leeyahay wax waqtigaasaan qaatay waanay ka horreysay, iyaguna aanay rekoordkii mikaynaana ku sheegarayn karin procedure laisla ogol yahay oo dee aan shaki lahayn oo guidelines ay wada samaystaan in lagu eego. Maantay bilaabeen annaga waxay noo maraysaa, way soo xaroodeen gobollada, way ka soo xaroodeen dalabkiiyeen musharaxiintu, intoodii badan Hargeysa way soo gaadheen. Marka guddidii baa ka shaqaynaysa oo wada darsaysa oo isku guraysa, kabacdina waxaa la gelayaa sidii loo shaandhayn lahaa ayaa la gelayaa insha allah sabta soo socota.